kulan waxaan saaxiibayaal ku soo dhawaaday barnaamijka ciyaaraha oo garahaan oo kale idiin soo baahino. Waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha isboortiga ka cusub ee maalinkaasi taagan. Farsamada iyo kaamiradu waa Fuad Maxamuud Maxamed Cabdulqaadir Xuseen ayaana ayaadi inuu ku bilownana tartanka Euro wareegiisa 16-ka ayaa caawa la soo gebagabeynaya, iyadoo kulan xiiso badanna tartankaasi caawa laga ciyaarayo. Xalay kulamo xiiso badanna tartankaasi laga ciyaaray waxaynu aragnay ku guuleystii koobka adduunka Faransiisko oo tartanka si Folxum kaga haraya, waxaana rigoorayaal kaga adkaaday xulka qaranka kubadda cagta Switzerland ciyaar aad la isugu daalay oo dhan walba kooxuhu ama xulalku ay kaga fiicnaayeen. Kulan kale oo xiiso badnaa oo kulankaasi laga ciyaarayayna waxa uu dhexeeyey xulalka qaranka kubadda cagta Spain iyo Croatia. Sidoo kale tartankan Croatia way sagaareen oo Spain soo baxday, Faransa iyo Croatia xalay tartankan way sagaareen. Marka Faransa ceeb weyn haysataa leeyahay in tartankan ayaga oo koobkii adduunka 2018-kii Russia ay ku guuleysteen, haddana tartanka Euro ay sagaaraan ceeb weyn. Mbembe iyo sidoo kale xiddiga waaweyneena Faransa uu gaaminaya tartankan ku gaaminaya Euro. Marka hadda Faransa tartanka way sagaartay, haddana caawa marka la filayaa in Jarmalka iyo England midkood uu tartanka isaga haro. Haddana caawa ayaana kulan xiiso badan England iyo Jarmalka fuudi isku darayaan. Kulankaasi falanqeyntiisa haddii aynu fiirinana, tani waa kulankii saddexaad ee dhexmara England iyo Jarmalka koobka qaramada Yurub. Jarmalka ayaana bediyey 6-5 rigoorayaal kulan ku soo dhammaaday barbardhac gool iyo gool ahaa Osma Finar 1996-kii koor. Intaysan England aysan gooli waxba ay kaga badinin wareega gruubyada xulka qaranka kubadda cagta ee Jarmalka Eurogii 2002. England weligeed kuma aysan guuleysan ciyaar bugbaxa tartamada Yurub 90-ka daqiiqo. England haddana caawa waxay u badan tahay in 90-ka daqiiqo kulamadii England ay ciyaareysay tartamada Yurub oo kale, 90-ka daqiiqo in xulka la ciyaareyso oo kale ku kala baxaan oo wax rigoorayaal aan isla adin ama daqiiqada dheeriya loo baahan way adag tahay. Marka England taas ah haystaa leeyahay, markastana ayaan afar kulan ayaan xulka qaranka kubadda cagta England rigoorayaal u aadaya tartanka Yurub oo kale. Hal kulan oo kaliya ayay badiyeen 90-ka daqiiqo England hal kulan oo kaliya badiyeen gooli waxba ayaana kaga adkaadeen tartanka Yurub 2000 ama tartanka Euro 2000, waxaana xilligaasi ay wajahayeen xulka qaranka kubadda cagta Spain. England weligood kuma aysan guuleysan ciyaar bugbaxa marka 90-ka daqiiqo, taasa caawa haddale in ay sii jeetumi karto ama ay iskareebi karto caawa la arki karaa kulanka ay la ciyaarayaan Jarmalka. Laacibka Manchester City Raheem Sterling xulkan Afcon kaga ciyaara weerar kaga ciyaara wuxuu dhaliyey 14 gool 19 kulan uu u saftaa leeyahay xulka qaranka kubadda cagta England. Laacibkan waqti fiican uu ku qaadanayaa Jarmalka ayaa gaaray leeyahay ugu yaraan semi-finalka mid kastoo ka mid ahaa 3 koob ee tartanka Yurub ee ka soo muuqdeen xulkan qaranka kubadda cagta ee Jarmalka. Tan iyo markii tartanka la baarlaariyey 1996-kii waxay gaareen ugu yaraan 4 koox ee ugu dambeysa tartanka markastoo ay gaaraan heerkan bugbaxo oo kale. Xulka qaranka kubadda cagta ee Jarmalka markuu heerarka caamul u imaayo wareegga xigta 8-daad tartanka waa ugu gudbaalaya. Xiddiga Manchester City ee xulkan qadka dhexe kaga ciyaara Ilkay Gundogan ayaa 2 gool ka dhaliya leeyahay garoonka caawa ee ku ciyaarayaan ee Wembley Stadium, isagoo ka tirsan kooxda BVB ee Borussia Dortmund 2013-kii. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo waqtigaanba laacibku ka tirsan yahay Wembley uu gool ugu soo dhaliyay caawa, haddana wuxuu ku laabanayaa Wembley isagoo xilkiisa matalaya. Hadduu caawa gool uu ka dhaliyo wuxuu noqonayaa laacibkii labaad oo Jarmalka ka tirsan oo isagoo koox Premier League ama koox matalaya in Wembley gool uu ku soo dhaliyo xilkiisa Jarmalkana gool uu kaga soo dhaliyo. Waxaa sidaas shuru u sameeyay laacibkii jooga dheeraa ee daafaca kaga ciyaari jiray Gunners, ninka lagu magacaabo Maseker, Arsenal isagoo Wembley gool ka soo dhaliyay, Jarmalkana isagoo matalayo Wembley tagen gool uu kaga soo dhaliyay. Marka Gundogan caawada fursadaasi ah ka hortaalay xilkiisa. Wararka suuqa maanta waxyaabaha kasbadeen u fiirinana, daaficii halyeyga ahaa ee kooxda Real Madrid ee ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo kooxda sida foosha xum kaga tagay ama xil ciyaareedkan kaga dhaqaaqay oo laacibku kooxdu doonayay in heshiis cusub miiska loo soo saaro, laakiin kooxda ayaaba gebi ahaanba laacibku waayihiisii garoonka Real Madrid soo gebagabeyso oo laacibku u sheegtay in uu ka fasaxayahay garoonka Bernabeu. Hadda laacibku wuxuu ku fiirsanayaa kooxo badan oo dalabaad ka helayo PSG ah kamid ah Man Utd, Manchester City iyo kooxo kale oo Juventus qayb ka tahay, xitaa kooxda Jarmalka ka dhisan ee Bayern Munich la xiriirinaya laacib.
laacibka marka een hadda laacibka kooxahaas oo dhan waa ka fiirsanaya in uu ku biiro midkood siiba wuxuu aad laacibku u doonayaa leeyahay kooxaha ka dhisan Faransiis iyo Jarmalka PSG iyo kooxda Bayern Munich sidoo kale Manchester Cityna wadahadal la dhaweeyay la sameeyay laacibka leeyahay annagaa inta maanta barnaamijka ciyaaraha tan iyo kiis xigeen inta aanu ku kulmi doonaa maana Allah.